wasaaradda ganacsiga Soomaaliland ayaa ganacsatada ugu baaqday in la fuliyo amar dhawaan ka soo baxay kaasoo ku aadanaa inaanan la isticmaali karin bacaha iyo weliba soo dejintooda. Warbixin amurtaasi ku aadan waxaa halkaas inooga soo diray wariye Siciid Cabdi Dheere. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa soo gabagabeysay dacwadda u dhaxaysay idaacadda Radio Sahan iyo waliba wasaaradda warfaafinta Puntland. Idaacadda Radio Sahan ayaa lagu soo eedeeyay inay mareegtada internetka ku daabacday maqaal ka hadlaya in sanad guuradii 17-aad ee aasaaska Puntland aan la samayn doonin marka laga reebo xaflad lagu qabanayo madaxtooyada sababo la xiriira dhaqaale yari dowladda Puntland soo wajahday. Dood dheer kadib garsoorkii maxkamadda ayaa ku dhawaaqay inaysan wax dambi lahayn idaacadda Sahan iyadoona qareenkii difaaca ee Radio Sahan lagu xukumay $100 oo garsoor ku sheegay intii ay maxkamaddu socotay inuu ku hadlay hadallo meel ku dhac ah xafiiska xeer ilaaliyaha wuxuuna sheegay in racfaan laga qaadan karo. Maxkamaddu markay eegtay qodobada 25-aad ee dastuurka Puntland oo qodobka 25-aad ee dastuurka Puntland oo ka hadlaya xorriyadda fikirka sida inuu qofku ku soo bandhigi karo fikirkiisa hab qoraaleed isagoo adeegsanaya saxaafad ama uu si u soo bandhigi karo si marka madax bannaan u soo bandhigi karo oo isagoo cabiraya xorriyaddiisa. Maxkamaddu markay eegtay ama akhriday qodobka 32-aad ee dastuurka Puntland oo ka hadlaya xaqa muwaadinka oo ka hadlaya damaanad qaada muwaadinka xuquuqdiisa iyo xorriyadiisa waa dastuurka Puntland. Maxkamaddu markay akhriday qodobka 9-aad fiqradiisa 4-aad oo ka hadlaya waxa reeban xeer kasta iyo sharci kasta oo ka hor imanaya shariicada Islaamka. Maxkamaddu markay eegtay ama baadhay kelmadda qadaf oo ay adeegsadeen xafiiska xeeraaliyaha oo u soo gudbiyay wasaaradda waafaqda soo gudbisay markay eegtay uusan ahayn mid markaasi meel ka dhac ku ah ama qadaf uusan noqon karin kelmadahaas. Maxkamaddu waxay xukuntay in ilaacadda reer Yawsahan aysan gelin wax dambi ah. Sidoo kale maxkamaddu waxay ganaaxday qareenka reer Yawsahan oo intay dacwaddu socotay ku hadlay hadal meel waxay ganaaxday $100 qareenka reer Yawsahan oo ku hadlay hadal gafa oo meel ka dhac ku ah xorriyadda meel ku dhac ku ah xafiiska xeeraaliyaha intay socotay isagoo yiri soo qaatay hadallo ka baxsan doodiisa waxaa ka furan xukunka rafcaan mudabila oo bilaa tafsiir. Go'aanka garsoorka kadib waxaa shir jaraa'id ku qabtay gudaha maxkamadda ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP oo ay wehelinayeen gudoomiyaha difaaca xuquuqul insaanka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo wariyeyaal. Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP Faisal Khalif Barre ayaa sheegay in go'aanka garsoor ku qaatay uu yahay mid lagu farxo, ayna caddayn u tahay hannaanka cadaaladeed ee ka jira Puntland. Ururka saxafiyiinta ee Puntland waxa uu si diiran u soo dhaweynayaa go'aanka uu qaatay garyaqaanka maxkamadda maanta oo idaacadda Sahan caddeeyay in aysan wax dambi lahayn. Waa arrin farxad leh, waa arrin u muuqata in Puntland uu ka jiro nidaam cadaaladeed oo lagu kalsoonaan karo oo markaas dacwadaha noocan iyo kale la qaadi karo. Gudoomiyaha difaaca xuquuqul insaanka Maxamed Yuusuf Cali ayaa dhankiisa saxaafadda Puntland waxa uu caddeeyay inay xor tahay cidnana aysan ku xadgudbi karin xorriyadooda, isagoo soo dhaweeyay go'aanka isaa ka qaadatay maxkamadda darajada koowaad. Qodobka 14-aad ee dastuurku wuxuu qorayaa in xorriyadda fikirka uu qof walba u leeyahay. Muwaadin kasta oo Puntland ah wuxuu xaq u leeyahay fikirkiisa inuu si sax ah u soo gudbiyo ama si mataqaana waafaqsan sharciga. Waxaana guul u aragnaa tallaabada la qaaday ee ahayd in maaragtay ciddii dood qabta, ciddii dareen uu ku jiro, in ay sharciga raacdo, ay raacdo hab maamuuseedka, hab nidaamka sharciga ay raacdo. Waxaa halkan ka soo baxday in markii sharciga la raaco in labada qolaba ay wada guuleystaan, dawladdii khaldareenna khaladkeedu u soo baxo, saxaafaddu haday khaldareenna khaladkeedu u soo baxo. Waxaan halkan ka cadeynayaa in saxaafaddu ay madax bannaan tahay. Xafiiska difaaca xuquuqul aadanaha Puntland wuxuu u taagan yahay xurriyaadka asaasiga ah ee ay leeyihiin bulshada reer Puntland. Waxaana halkan ka cadeynaynaa marnaba ogolaan mayno in bulshada laga qaado xurriyaadkooda.
حريات كاس وحريات دستورك أو بعيه قف ما بعيه قفنا ما قادكروا دستورك أيه بعيه دستورك أيه أنا قادكروا وحنا معمول هاي حرر يشروع ذلك أولي هاي وحنا الشرع جا قرصورك أيه أنا أتهاجن إن ما ركت أرنتاسي أي قرصورك النقدان ملكي لها الريد يوصهن عبد الرشيد محمد علي أيه ديري قرية ورباهنتا سقو شيعين كديرادان وحكستوا وحدي ما يشريتان كبنشلانة وحنا سود ويجوان كاي قرتي محكمة دا صحافة iyo wariyasha bullaan inna kamale wariyasha iyo saxaafadu waa bullaan bullaana waa wariyasha iyo saxaafada markasta waxaan dhiri gelinayaa inaynu iska ilaalino wax kasta oo aflagaado dhibaato keenaya ama qof shakhsi hor muwaadin reer bullaan u keenaya ama jiritaankeena soomaalinimo ama bullaan dib u keenaya inaynu shaqadeena wariyanimo aynu qabsano waa muhiim إن لا إله ليه أخلاق ذا ولا شقينته يشريتان كأننا ولا كم مرمان وأنا ما سنتين. ميمون عبد الرسال خليف تي في جاي إذا عدى SBC جروه.